ari meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waxaan idin soo wadaa qodobo aad u xiiso badan balse marka hore waxaan ku bilaabayaa markii Israa'iil calamadeeda ay ka taagtay xuduudka kala qaybiya Masar iyo Gaza oo calamadii Falastiiniyiinta halkaa ka qaaday oo wax walba oo astaan ah oo muujinayay Falastiin halkaa ku burburiyeen ayaa waxaa ka carooday dowlado badan waxaana ka mid ahaa Mareykanka oo sheegay inay arrintaasu qalad ahayd. Israa'iilna ay u sheegtay inay halkaa u tageen hawlgal la gaar ah, hawlgal ballaaranna aysan ka fulin doonin iyo dagaal weyn marinka ee Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada ku taalla ee la yiraahdo Rafah. Haddaba sheekadu marka ay isku qasantay ayaa waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun. Wuxuu sheegay tallaabadaasu inay tahay arrin aad u maaratay looga carooday inay tahay oo aan wanaagsanayn. Dowlado badan ka hadlay Sacuudi Carabiya, dowlado badan adduunkii oo dhan marka waxaa la sawirinayay oo laga hadlayay Israa'iil ujeeddadeedu inay dhulboob hor le tahay Gaza iyo kan iyo inaysan ahayne inay dhulka Falastiiniyiinta sii boobto inay rabto. Maadaama habdhaqankeedii calamadii meesha ay ka saarayso calankeedii ay ka taagayso dhul cusub hadda inay qabsato oo Israa'iil ay dad soo dejiso ayaa maaragtay qorshahaas ayaa la arkay. Haddaba Mareykanku marka waxay yidhaahdeen arrintaa suuragal maaha inay halkaa ka dhacdo, waxayna la hadleen saraakiisha Israa'iil iyo madaxdooda waxayna u sheegeen inaysan taa la aqbali doonin in Israa'iil ay halkaa ku nagaato oo ay degto, suuragal maahana liin. Israa'iil marka waxaa la yidhi ka bax markaad danahaaga ka dhamaysatay. Israa'iil waxay tiri halkan ma ka bixayno, waa joogaynaa, sababtoo ah waxaan ka ilaalinaynaa hubka iyo waxa ka soo gudbaya macbarkan, macnaha xuduudaha kala dhan annagaa maamulna. Xuduudda keliya ee Masar iyo Gaza isku furnay oo dadka dhaawacyada laga saarayay oo wixii gargaara inta badan la marsiinayay halkaasi ahaayeen. Wixii madaxa oo reer Gaza ah oo raba inay adduunyada kale aadaan iyo meelihii ay ka baxeen Ismaaciil Haniye iyo dadkaas iyo macbar Rafaxa la yidhahdaa, macbar Rafaxaas marka qaybna Gaza la maamulaysay, Xamaasaa maamuli jirtay qaybna masaarida, marka wixii marka halkaas saasay ku soo galeen. Marka waxay yidhahdeen hal mida uga bixi karnaa bis in Mareykanka shirkado aad leedihiin adiga aad ku wareejino oo amniga iyo hawsha halkaa ka socota noo soo gudbiya. ee Masaraa joogtaan Masar macnaha kalsooni kuma qabni leh. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo arrintaa laga qoray haddaan idin la wadaago, wargeyska Al-Qudus Al-Carabi wuxuu leeyahay kooxaha Falastiiniyiintu way diideen inay shirkado Mareykana ay maamulaan xuduudka Rafax, waxayna wacad ku mareen inay ula dhaqmi doonaan Mareykan haduu halkaa yimaado sida gumayste oo kale, sida Israa'iil ay ula dirirayaan oo kale inay ula dagaalami doonaan. Marka waxay leeyihiin marka arrintaas annaga marnaba ma aqbalayna dhan Falastiin, in Rafax calama laga taataagto ma dhici karta dhan, waa la isku baaba'ay dhan meesha. Marka Mareykana la keenaa Israa'iil way ka baxee, Mareykan marka meesha asagaa joogaayo waxay isu kaana dhammaan maleedheen gumaysi gumaysi waaye dheh, sidaan Israa'iil ula diririnaa ula diriri doonaa waa tahay. Marka xaaladdu marka halkaasee maree, Falastiiniyiintu waxay yidhaahdeen Mareykan iyo Israa'iil annaga waxay isu kaana dhammaan male, hawsha marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee ka cusub macbarka Rafax ama xuduudda Rafax waxay tahay dagaalaa dhacay qaybo ka mid ah ciidamada Israa'iil ee hareereeyay Rafax qaybo ka mid ah ayaa waxay isku dayayaan inay ciidan sahan camala gudaha geeyaan oo ay soo celiyaan. Laba siyoodba marka waa lagu fasiray sida khubarada militariga ay leeyihiin, waxay leeyihiin inay iyaga baqayaan ciidanka oo ay dhaqdhaqaaq samaynayaan, macnaha ciidanka hadduu meel dego uu iska fadhiyo waa lagu soo weeraraa meesha lagu aan nafta looga gelinaa. Marka waa inay sameeyaan dhaqdhaqaaq
oo laga baqayo macnaha mar way soconayaan mar way soo soconayaan mar way soconayaan mar way soo soconayaan iyagana way isku wardiyeynayaan dadka soo weerari lahaana xogaa cabsiye gelinayaan hadda may soo geli doonaan hadda may soo socdaan hadda may soo socdaan waay marka nimankii marka hawsha sameeyay iyo kataaibul qasama isaray kataaibul qasama marka dhowr jeer say u sugeeyeen nimanka taangiyadoodu way soo baxayaan way noqonayaan way soo baxayaan way noqonayaan say u sugeeyay way daaleen markaan ayagoo meeshoodii fadhiya ayaa lagu bilaabay habadda marka si xun ay isugu dhacday dhowr taangiya loo dhiibay meeshii ay joogeen qiiqooda baxay dagaal culusaa ka dhaca la leeyahay oo saacado kooban soconayay haddaba marka aan idin tuso faahfaahinta kataaibul qasaam ayaa waxay sheegtay dagaalo culus inay dhex mareen dhinaca bari ee rafax iyaga iyo israa'iil dagaalyahanada kataaibul qasaam garabka milatariga ee xarakada muqaawamada islaamiga ee xamaas ayaa waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay dagaal culus la galeen oo aad u daran ciidanka cadowga ee israa'iil sida ay sheegeen kuwaasoo soo galay qaybo ka mid ah bariga magaalada rafax ee ku taala koonfurta gaza marka waa kaas marka waxaa leeyahay dagaal toosa oo weli ay ku soo galeen ma jirto rafax dagaal toosa kuma soo galin weli israa'iiliyiinta laakiin ciidankooda qaybo ka mida lagu wareejiyey bariga dhankan xuduudda masar saasaa loo soo dhigay meelo badan meelihii marka ciidanka la dhigay iyo taangiyadoodii ayaa marka waxay samaynayaan dhaqdhaqaaqaas marka dhaqdhaqaaqaasaa shaki badan wuxuu geliyey muqaawamadii gudaha ku jirtay iyaguna weeraray ku soo qaadeen sidaasaa marka dagaalo culus u dhaceen sida la leeyahay waa tahay dhanka kale magaalada tel abiib ee caasimadda israa'iil goor dhoweyd sawiro laga soo qaaday waxaa ka mid ah sawirkan halkan aad ka arkaysaan waa mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee caasimadda tel abiib oo dad fara badan oo mudaaharaadayaala ay wadooyinkii xirteen baabuurtii meelay kala socoto male dadkan marka waa dadka eheladooda lagu haysto gaza mudaaharaadkoodii ayay samaynayaan waxay dalbanayaan in heshiis la gaaro waxay leeyihiin waa in heshiis la gaaraa dagaalkan la joojiyaa xabad joojin la qaataa dadkeennina loo soo daayaa netanyahu iyo raggiisana hawsha kuma jiraan nin walba marka laba bariday laba muxuu ahaa kala bariday kala war la'aaliin marka qolana dadkoodiyaa ka maqanoo hana loo soo daayo qolana haddii nabad la helo oo dadkan lasoo daayo maxkamadaaba sugaysa netanyahu iyo raggiisa marka see xal ku keenayaan ma jirtaa laleeyahay marka hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan madaxa hay-adda sirdoonka maraykanka ee c i eda william paris ninka la leeyahay ayaa wuxuu ku sii jeedaa israa'iil si uu ula kulmo netanyahu naftirkiisa fariin u wadaa la leeyahay oo ka timid maraykanka oo gaar ah oo ku saabsan wadahadallada maadaama xamaas ay xabad joojin aqbashay israa'iilna ay diidan tahay wuxuu ka dhoofayaa la leeyahay waddanka masar qaahira isagoo kasoo tegay dooxa wuxuuna ku sii jeedaa hadda tel abiib fariinuuna rabaa inuu gaarsiiyo netanyahu ninka la leeyahay warar goor hore soo baxayna waxay sheegayaan bambooyin waaweyn iyo hub maraykanka uu ugu talagalay inuu israa'iil siiyo ayaa la hakiyey ayaa la leeyahay sababtu marka maxay tahay iyadoo maraykanku ay ka baqayaan hubkaas iyo bambooyinkaas israa'iil inay rafax ugu isticmaasho marka inta xaaladdu ay si ka noqonayso ayaa la hakiyey ayaa la leeyahay marka wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee kasoo baxay dhankaas iyo wadahadallada waayah marka sheekada marka ugu cajiibsan barnaamijka ayaan gelaynaa sheeko la yaab la idin hayaa awalaa waxaa la yidhi waxa ay samaynayaan madaxda carabta waxaa ka dhalan doonaa fulkaane waa qarxi doonaa shacabkiyaa qarxi doonaa sababtoo ah shucuubta islaamka iyo kuwa carabtu
كلهم وضد ونعكسن وحي ودعيان هبيني مالين او اي تاغيريان فلسطين شعبك فلسطين ان الهي نباتتك سارو مدحضنا اسكدب وريغي ودان ولبا مصر او كلي مدحضي اذا وحا اد لوغو لليلا قابك اي وحو وجهيان يدو مركا قار لشيغبا ان اي حرير توصى لليهين اسرائيل او اسرائيل دنهي اذا كشقيان هالكي دنها فلسطينيين تا كشقيان لعين marka aradii marka folkaanihii laga digay waa maalin maalmaha kamid ah ayaa general Faiz Dweri bilowgii dagaalka markuu socday muddo 3 bil iyo xooga ayaa waxaan xusuustaa wuxuu yiri dagaalkan haduu sii socdo 3 ama 4 bilood oo kale waxa bilaaban doora kacdoomo shacabka ay kici doonaan oo hubaysan waliba دولتها مركا مدحضة أهنا لبعطة قدهودة كقالحي دونت دقال كان مركا وحو يري واسيفافي دورا معناها وعذر سيفافا يوكالو نغن دورا دولته يو نحدة كقالي دورا وحد دي لعضي مركا وحاق هستهاد ميديا عربت كوح جبهدة أو مارتي مصر كدي لعضي oo waliba ku hanjabaysa target koodu inay tahay dadka dhibaateeyay Falastiin Israa'iil iyo wixii xulufala inay ugaarsan doonaan oo ay ku dili doonaan gudaha Masar durbaba marka waxay bilaabeen nin ganacsada oo taajir ah oo yahuud ah ayay dileen magaalada leeyahay Al-Iskandariya ayay ku dileen ninka la dilay laba baasaboor oo watay si uu dadkan xataa u siro baasaboor ruusha iyo baasaboor kanadiyana hadii la weydiiyo yahuuda ahay ma dhahay muddo dhowr sano ah ayuu ganacsade ka ahaa masar wuxuu lahaa shirkado qudaarta la qalajiyo iyo waxa kan dibadda u qaada nin marka shirkadahaas la qaada dadka marka waxay u yaqaaneen ba qaar wuxuu yaqaanaa Canadian nin Canadian inuu yahay qaar wuxuu yaqaanaa Rush inuu yahay yahuudan maba loo haysan banika niki marka ma la dilay Canada iyo Rush ma hadlin wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ah habash nin yahuudan la ka dilay masarna looga dilay masaridi dinka taqaan hadda dibe u fiiriyo waa yaabe hada dinka aan Canadian u bilayna war aniga Rush aan u haysto waxa aha ninkan ninkii yahuudi oo ahaa waaye nimankan marka jabhada ah ninkii inta soo ogaadeen ay nagta ka geliyeen marka ayda tuso marka warbixin laga qoray sheeko cajiib ah oo arrinta ku saabsan haddaba marka waxa leeyahay koox la baxday magaca shahiid maxamed saalax ayaa waxay sheegeen mas'uuliyadda inay iyagu ka dambeeyeen dilka nin ganacsada oo israa'iili ah oo lagu diray magaalada Al-Iskandariya ee wadanka Yemen ee wadanka Masar Al-Iskandariya lagu dilay magaalada Leelaad kooxda magaca ay la baxeen magaraysa Shahiid Maxamed Saalax Allah Maxamed Saalax oo Barooniga ciyaaray ee Liverpool ha u malaynin kaas ha u malaynin Maxamed Saalax kaas ba nin shahiid oo shahiiday oo bilowgii dagaalka saddex dhowr askarimeed oo Israa'iiliyiina dilay nin askarta masaarida ka tirsan oo ishayn waayey markii duqeynta lagu waday Gaza ayaa inta baxay xuduudka tagay ayuu askar Israa'iiliyiina laayey saddex ilaa afar baad meelahaas uu nagta ka geliyey ninkaasaa marka waxaa la dhihi jiray Maxamed Saalax Aliije Maxamed Saalax Maxamed Saalaxaas ayay kooxdan magaciisa la baxeen marka waxay yiraahdeen shahiid maxamed saalax allaanak magacayna waa ninkii shahiidka ahaa maxamed saalax magacaasa la baxnay leeyin haddaba marka warbixinta laga qoray oo faahfaahsan haddaa idiin dhammaystiro waxa leeyahay koox isku magacaawday shahiid maxamed saalax ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilka waxa ay ku tilmaameen Israa'iili nin Israa'iili ah oo ay ku dileen magaalada Al-Iskandariya ee dalka Masar hadaba waxaa la sheegayaa waxay yiraahdeen kooxdani waxaan aragnay argagaxa dadkeena reer Gaza ay ku nool yihiin lana soo bandhigo saacad kasta
iyo xasuuq aan loo meel dayin ilmo iyo haween iyo dad da'ah intaba in la xasuuqayo dadkeena hadaba waxay sheegeen kooxdani warka ay soo saareen warbaahinta waxay raadeen gumeysiga ayaa sheegtay in wasaaradda arimaha dibadda ee Israa'iil ay ku daba jirtay baaritaano la xiriira ninkan dilkiisa laakiin waxay raadeen annaga u sheegaynaba annaga kooxdaasaan la yiraahdaa annaga dilnay gudaha Masarna ninka ku dilnay marka waxa la sheegayaa ninkan inuu haystay laba dhalasho oo kala ah Ruush iyo Canadian isla markaana uu lahaa shirkad ka shaqeysa dhoofinta qudaarta qaybaha la qalajiyo kooxdan oo magaceeda lagu soo koobay shahiid Maxamed Saalax oo sanadkii hore hawlgal ka fuliyay ninkaas ay magaca la baxeen agagaarka isgoyska liraado Al-Awja oo ay ku dileen tiro askara ayaa sheegay in hawlgalkan uu jawaab u ahaa xasuuqii ay geysteen ciidamada Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza waxaa intaas ay kooxdu ku dartay hadal ay soo saartay oo lagu daabacay madal ay ku leeyihiin Twitterka ama X in ka badan 200 oo maalmood oo xasuuq ba'an iyo duufaantii ka dhacday iyo gelitaankii ay galeen ciidamada Israa'iil Rafah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xaaladani ay keentay waxayna ballan ku qaadeen inay fulin doonaan weeraro kale marka wixii marka way soo baxayaan u fiirso Sisi godkiisa marka biyo ugu soo galeen mar hadday bilowdaan jabhad hubaysan oo rasaas ridaysa oo qoryo wadata oo gudaha magaalooyin waaweyn wax ku sameynaysa xaalku waa faruhu kasii baxayaa weliba magaalada Alexandria la yiraahdo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Masar awal kooxaha hubaysana waxay joogeen meesha la yiraahdo saxaraha Sinaa iyo meelahan iyo qolooyinkaas Daacish iyo waxaas waa ayaa dhihi jiray hadda qolooyin ayaa gudaha magaalooyinka waaweyn ka bilaabmay awalna dad badan oo u caraysan oo maaragtay Mursi iyo raggiisi ah oo qaar la xiray qaar la toogtay eheladoodii dadkoodii u caraysanaa dhoobnaa marka waxaa la hadii jabhadani timid dadkanu sii kacaan xaalka marka dowladda Sisi waa loo yaabaa leh xaaladiisa meel xun ay maraysaa marka hadda waxaa leeyahay booliiska masaarida iyo ciidamada militariga waxay baadi goob ugu jiraan kooxdan wadnaha jartay Sisi ee la baxday shahiid Maxamed Saalax kooxdii la raadinayay xagee galeen intee joogaan meeqa waa tiradoodu waa imisa xagee saldhig u ah intee isku aruursadaan xaaladaas marka waxay ka taagtay wadanka Masar barnaamijkeena qaybtaas ayaa ugu dambeysay wuxuuna ahaa barnaamijkii ugu horeeyay maanta Arbaca iyadoo qodobo muhiim ah aan barnaamijkeedu kula wadaagay hadii Alla idmo saacad kadib barnaamij kale ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijka fariin iyo aragti waxaa qabtaan loogu soo qoraa qaybta commentiska barnaamijka la gareeyo oo share gareeyo haddaad ku cusub tahay barnaamijka subscribe ka iloobin YouTube ka Facebook ka follow garee si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena mar walba aad u hesho inta aan mar kale kulmayno hadii Alla idmo nabadgelyo